kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal meel kasoo aad joogtaan iyo soo boo muqaalkan idin soo gaaray ku soo dhawaada barnaamijka xogsiide oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka CBA xarunta Muqdisho idin kaga imaanaya barnaamijka todobaadkan waxaynu ku soo qaadan doonaa ama ku lafaguri doonaa xaaladda siyaasadeed ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxana barnaamijka igala qayb galaya oo arrimahaasi aanu wax ka weydiin doonaa mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Malaaq Kolkoliow سياسي سوماليات انت بدن كسو شقية ديغانة دا كوفر قلبية دي سوماليا وزيركي وزارة دا وحبارشة دا صون نقضي وزيركا بترول كي معدن تا دولة قبلات كوفر قلبية صون نقضي سيدو كلانا وحاقو اها تيرم كي دولة دي شريف سكين حلبان كتر سنة دولة قبلات كوفر قلبية دي سوماليا هادا سي وقدومي كوحيجين كا غلاها بدبادة دا iyo ay ka talinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii xog ogaal ay u yahay arrimaha deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si weyn looga yaqaan xaaladaha ka jira deegaanada ama in raad ee bulshada Soomaaliyeed si wanaagsan ay u yaqaan marka hore inta aanu barnaamijka guda galin Kolkoliow wasiir hore wasaaradda waxbarashada sidoo kale golaha badbaadada gudoomiye ku xigeenka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya runtii qofba meel uu kugu bartay qof wasaaraddu kugu bartay oo petrolka iyo macdanta qofna wasaaraddu waxbarashada kugu bartay qofna waagi dugsiga iyo iskuulka iyo xaafada bal si kooban taariikhda wasiir Kolkoliow ila siyaasadda meesha uu ka soo galay bismillaah alxamdulillaah wa salaatu wa salaam abdulqaadir qoslaaye oriisar aad iyo aadan kaaga mahad celinaa كلن كان آد كي آد كوها وقفي عن آد يقع الزونتي تي في كي سي بي اي وان كاقم هاد علينا مركا كواد اي مركا لواد اي مرسا دحاد با آد ياد اما سنتهاي ان يقو حان اهي عبد الرحمن عثمان ملاق Kolkoliow وحان كل شيء كون سغال بغل سديتن اي سدح دي مغالة دا مقدشو وحان كسو وحبرتي دكسي هو سدح سرع معهد تضامن وحان مامولو اي اها عبد الله ابي النور waxaan jaamacadda ka baxay jaamacadda Muqdisho aad iyo aad u mahadsantahay soo dhow waa tahay hadii aan si toosa ugu galno wareysigaana bal si guud marka hore xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya si guud bal markii kugu dambeysay iyo guud ahaan xaaladda ka jirta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya bismillaah Koonfur Galbeed waa saddex gobol dowlad goboleedka waxay كل سنة هاي أود قيبسي فيتراليزم قبل كشبل هذا هوسة باي إيو بكول واسدح قبل أو واحد كود درس هذا معلمي وقدم بيوحان أرقنا باي إيو بكول أو دنعة شبل هذا هوسة دنعة مرك أننا جوحان كسو جدنا قبل كشبل هذا هوسة أو خيرات كبدن سوماليا أو له بد بري بير كلون أنت بقي حوله إيش ذلك إلهي كمان يستكوفر قلبت maalmahan dambe waxaan aragnaa siyaasad sid bursi ah maadaama 18 gobol ay tahay Koonfur Galbeed shabeelada hoosena uu yahay 8 gobol baa iyo bokol ay yihiin 9 gobol 18 degmo ay isku yihiin sida darteed anaga waxaan aragnaa ka shabeelada hoos ahaan markaan u hadlo deegaanka aan ka soo jeedo waa gobolka shabeelada hoose waxaan aragnaa mar walbaba in la faquuqay shabeelada hoose hadii aan leed xagga ciidanka hadii aan leed xagga mashruucyada hadii aan leed xagga wax walbo wax barashada caafimaadka isbitaalada intaba wax Koonfur Galbeed oo kasoo gaar hab yaraatay ma jiraan waxa ugu dambeeyay laba maalin koor waxa la keenay 480 kaar oo number ah oo booliisku u leeyahay kullu beedhaba lagu qaybsaday shabeelada hoose hal qofood oo laga siiyay oo digil iyo marifle mise biimaal mise wadalaan iyo wacdaan iyo silcis oo dadka deegaanka oo booliiskii la geeyay 300 oo Koonfur Galbeed han number oo booliis ay la siiyay ma jiro waxa u dambeeyay hadda oo lagu kala qaybsado waa beedhabo waa tahay waa xaalad guud ee gobolka shabeelaha hoose ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed ka tirsan marka taasi waa u imaan doona gobolka shabeelaha hoose hadii aan eegno shir waxaa jira gudoomiyaha golaha shacabka oo eelaamiyay oo ku aadan siyaasiyiinta iyo hay'adaha iyo dhammaan odayaasha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo qayb ay ka yihiin maamulka hadda jira ee Cabdicaziis Laftigreen oo madaxweynaha ka yahay in madal la isugu yimaado oo dib u heshiisiin ah bal madaxaasi gudoomiyaha uu eelaamiyay sidee baad u aragtaa
عبد القادر قوسلاي انغا كغولا اهان ارنتان سي تحضر له ايان اسو دوينينا هورتو مرك كوات واي هورتو واحد دغالسن ميشان هورتو ما بجرب او اه قبيل قبيل كسو دولي ما بجرتبا يا لي شي سينا يا لي شي سينا مرك وحل شي سينا سياسينتا ودشي ديغانكا كوفر قلبت waxay isku heystaan mandate-ki madaxweynihi lafta gareen oo 19ka December uu ku eega asagana uu raw extension halsan uu ku darsado gudoomiyahan federaalka shaadan madow wuxuu u raadinayaa halkaas sano extension inuu u helo saas darteed uu cilaami horta marka koowaad anaga siyaasiin ahaan marka arintaas raali kamaan in halsan extension loogu daro Cabdiciis lafta gareen وأنا كسو هرجنا وأنا دي دنا مودو كردي تاس لفت غرين كلي كو معها ودولت قبرات كا دن أنا قو حنو قوسي أو كلي وحي تهي كوفور قلبات أنا تاس أيا نقوسي هرشوال هرشوال أنفعيسا جبلان جبلان أطالا لكن دولت قبرات كا أنا حق حقوق أن كل أنا أن واحد كدر سنة كوفور قلبات دو أنا كاسا نقوسي مارك وايو مدحوينها حسن شي محمود لابسان دولت دي كهريسي نواد إنولول asig leftis aya rally ka ahayn in extension loogu daro laba sano sababtu hadda anaga sanka noo lagu gelinayo waaba kasi lacnaa Soomaan laakiin shirkii dib u heshiisinta dowlad goboleedyada iyo dowlada federaalka waad akhrisay natiijadii ka soo baxday waxa shirkaasi lagu sheegay in laba doorasho ay dhaceyso mid oo wadareed oo dowlad goboleedyada ah iyo mid federaal ah taasi soo kama dhigay wiiligeed buu dhici jirtay heshiis lagu wada yahay in dalka ay ka heli galaan wiiligeed laba doorasho ay ka dhici jirtay dowlad goboleedyada doorasho way u dhici jirtay dowladu federaal teramkeedu waa Xasan Sheekh Maxamuud asaga teramkaas uu ku soo laabtay laakiin waxa heshiiska xilli siman waqtiga siman lama wada December waqtiga siman marka wixii heshiis ah waxaan ogolnaa madaxweynaha kale hadda iman doono in oo dowladda dhaxay asaga ay heshiis wada reed ay ku wada galaan laakiin teramkan Cabdiciis waa ka dhamaaday 19ka December waxayna ku egtahay 22 casho ka dhiman hadda 22 casho تيرم كله هذا مبلغ وقارسين كرواي إن كان وحو مسؤول وياه عبد العزيز لفت جارين فرماج إفاد ياسين ووكيل وياه هذا كوفر قلبه وحو وكيل وياه وحو كسو جدا تيم كي نواد إنولول هذا وقدوميها نواد إنولول على سعيد فقي وحو كسو جيها مجال هذا بعده حلو أنا فرب بدن وكسو جدا جول كجذو وحي هذا كسو جيه المجال هذا بعده ساس درت هذا مركو حعدين آهنا ولي إني كوفر قلبه ay gugun dhig u tahay geed fadhi tiimki nawad iyo nawad ma waxaa sidaas u leedahay madaxweyne Cabdiciis lafta gareen wuxuu la soo shaqeeyay dowladdii madaxweyne Farmaajo sida madaxweynaha Galmudug oo kale iyo madaxda kale ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland haba isku dhacaan sidaas ay ula soo shaqeeyay oo kale in ula soo shaqeeyay miyaad ku eedeenaysaan oo aad ugu xaglinaysaan in uu Farmaajo dhankiisa u jiro may eedeen maba ahba waa wax xaqiiq ah oo jiro anaga waxa cadeen buuxa u hayna si toos anaga nolugu soo xiriiray markaan meesha joognay anoo wasiir ah naftirkiisa oo wasiirka waxbarashada aan ahay aan si toos u hor imaade saas darteed aan horta xilkooda ku waayay aniga marka koowaad aan ku sheego sababta xilka aan ku waayay waxay ahayd nabad iyo nolol taageer aniguna waxaan ku iri wasiir aan koofur galbeed deegaankan waxba isku darsanay hadii la diido waxaan ku iri is fine xilka qaadi sameeyaa maxaa keenay in taageer lagu dhaho waxaa keenay nin siyaasadda u bisil inaan ahay saas darteed marka nafsadiida riska ku gali gartay wadanka waa ka tagay markaas si wanaagsan oo deegaanada adoo koonfur galbeed ku sugan anoo koonfur galbeed ku suganahay waa tahay arrinta muddo kordhinta halka sano waa arrin baarlamaankii dowlad goboleedkii golihii sharci dejinta dowlad goboleed koonfur galbeed ay ku heshiyeen in doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka la sameeyo halkee idin kaga banaan idinka oo aad kaga hor imaadaan baarlamaankii dowlad goboleedka idinka idin anaga xuquuq iyo waajibaad aan leenahay oo siyaasi ah waa mas'uuliyiin hore aan soo naqanay wadci wadanka ka jirna waa u jeednaa baarlamaankii 19aad oo maxamed mursal hoggaaminaya oo Soomaaliya laba san extension uu ku daray wax diideen waa siyaasiin kasoo jeeda gobolka Banaadir gaar ahaan xilibaanaha ku jiray xilibaan nafta anagaba hadda xilibaanaha nagu jiraan oo tiim adag ah wili oo hadaba joogan magaalada Baydhabo oo isku tiim aan nahay oo ognahay in rally ka ahayn oo laakiin qasab extension loogu sameeyay ma ka hor imaadeen kuwaas markii baarlamaanka waqtiga la hor imaalay hadda la joogaa Soomaa baarlamaankii iyagoo fadhiyaan
waxaan ognahay golaha baarlamaanka in ay codkooda xur u yihiin codka gacantaaga ah inay gacanta taagaan ka aamusan ama ay diidan waxaan ku cadeynaa baarlamaanka hadda joog baarlamaan oo beesha qofka uu ku matalay maas inuu san jirin baarlamaan abd al-aziz laftigeereen ayaa asaga laftigiisa soo xushay ninkan ana anfaca beel malahan qabiil malahan deegan malahan shakhsiyaad asiga uu ka arki danihiisa gaarka ah ayuu soo aruursaday kuwaas xilibaani uu dhahay marka kuwaas doorashadan hadda soo socoto haddii la dhahto anaga wili waxaan diyaar u nahay inaan kula tartanno xilibaanadii asaga soo xushay waa in doorashada uu ogolaada keliya bis waa tahay dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaa soo maray laba madaxweyne shariif sakiin iyo hadda oo cabdicasiis lafta gareen ah marka aada fiiriso labadaasi hogaamineed ee dowlad goboleedkaasi maxaa is leedahay ama labadaasi maamul u qabsoomeyna is leedahay madaxweynaha dowladdii ka horreysay cabdicasiis shariif xasan sheekh aadan waa nin mas-uul ah oday ah oday dhaqameed ah wuxuu isku hayay odayaalkii dhaqanka hadda odayaalkii dhaqankaba farxad waa nin walba meeshuu joogay imaajka lama kala oga odayaalkii waagii hore ee shariif xasan markuu joogay odayaalka meelba u dhisay guriyay degan yihiin deegaanadooda waxooda noloshooda dad aad iyo aada loogu warqabay ahayd odayaalka hadda marjac waaye awooddii odayaalkii ma lahan maxbuusi hadda waxay ku yihiin qayb ka mid ee magaalada baydhabo waxqabadka madaxweynihii hore dowladda hore ee bilaabay ahayd meel buu wax soo gaarsiiyey cabdicasiisni asina 4 sano wuxuu ku dhameeyey campaigner iyo hool loo joogay mashaariicyaa jira mashaariicda magaalada baydhabo oo keliya xaq uma laha waayo xudur xaqay u leedahay gobolka shabeelladana xaqay soo qayb kama aha waxqabadka madaxweynaha waxqabadka ma ahan waddadan keliya ee baydhabo in la dhisaayo keliya waxqabadka ciidanka in la dhiso ciidan hal beel uu dhistay oo laftiisa ah kaas waxqabad lama dhaho waxqabad waxaa la lahaa bokool markuu tago ciidamo oo deegaan ah mashaariic fara badan wax walba hal qol oo waxaa loo dhisay oo elboorka xudur madaxtooyadii madaxtooyadii koonfur galbeed shariif xasana wuxuu ka dhisay magaalada baraawe madaxtooyadan way dhisnay disembera loo sameeyey bis waxyaraa laga bedelay wax kaloo zaa-id maba jiraba oo hadda waxaa leedahay 4 sano oo 4 sano waqtigii waxay u dhammaatay 4 sano oo lafta gareen inuusan waxba ka qaban koonfur galbeed koonfur galbeed waxba ma kusoo kordhin cabdicasiis lafta gareen waayo ballanqaadyadii uu sameeyeyba waxba kama fulin ilaa hadda waddo isku gudbi kara ma jirto waddooyinkii dhan way xiran yihiin baabuurkii xamar ka baxo baydhabo ma tegi karo waddada way xiran tahay baabuurkii baydhabo uu ka baxo xudur ma aadi karo baabuurkii baydhabo ka baxo diinsoor ma tegi karaan 4 sano markuu asaga oo kaambeynka ku jira wuxuu ballan qaaday waddooyinkii inuu xureynaayo waxbarashadii la kobcinaayo wax walba uu ku fashilmay cabdicasiis lafta gareen ammaankana si xaddaafu ugu fashilmay waa taa arrimaha ammaanka haddii aanu imaano bal maxaa is leedahay mid iyo labo oo ka qabsoomeen ammaanka magaalada baydhabo waxaa suga ciidamada etoobiyaanka section 3 ayaa sugaan ciidamo beeleed oo asaga ka amar qaataanna way joogaan fine intaasuu qabta keliya deegaanada kalena deegaanada kaleba wax uu ka qabtay maba jirto howlgallaa hadda socda oo howlgalladaba diyaar uma ahan madaxweyne cabdicasiis lafta gareen waayo sababtoo ah waxaa gadaal ka taagan xukuumaddii hore dagaal ha gelin waxba ha xureenin meeshaada joog ha ku fashilminaan leeyahay arrimahan maxaa caddaynaya arrintaas arrintaas waaba caddahaba waayo dowladdii dhexe haddiiba dagaaladii ee hirshabeelle iska soo xureeyeen galmudug qayb ka mid iska soo xureeyeen jubbaland hadda ay kusii socdaan maxaa marka asiga fadhiid ka dhigay inuu dib uxoreyntaas ka qayb qaado haddii guddoomiyihii golihii shacabka oo deegaanada iska soo jeeday uu dhahay bal siyaasiyiin haddii aanu nahay madaxdii ku matalaysa koonfur galbeed iyo dowlad goboleedka isugu imaano hal mar wadatashi iyo go-aan midaysan aan wada qaadanno deegaanadeenni aan xureysanno miyaysan mudnayn taas annaga waaba taageersannahaba waayo siyaasiyiintii oo dib uxoreynta geli lahaa si xur ee inay baydhabo ugu degaanaaba loo diidayba goorma wax kula xoreena ani adaba heshiis ma nihii horta maxaan wax kula xoreena maxaa loogu diiday asaa la weydiinaa wuxuu ugu diiday sababtoo ah waqtigaa ka dhammaaday wuxuu diiday doorasho in la qabto doorasho haddii la qabto madaxweyne kale uu imaado dib uxureen wax walbo amni wax walbo isfurfurayaan adi wasiir ayaa ka soo noqotay xukuumadda uu dhisay lafta gareen runtii wax badanaa kala socotaa maxaa keenay in siyaasiyiinta iyo odayaasha qaarkood maamulka uu beegsado danihiisuu ka dhex arkay odayaalka iyo siyaasiyiinta inuu beegsado waxaan kalean ku cadeynaa hal arrin oo dadka ay ku baraarugsaneyna jirto horta baa iyo bokool iyo shabeellada hoose waxbay isku darsadeen odayaalka dhaqanka waxay ku sugan yihiin magaalada baydhabo xur ma ahan
مرجع واي قدب دستوري نوا وديالك فرين وحان قدرا هورت مركة كوات مركة لباد وحيق قبين هوشي لو إدمد إيها مرجع إني يهين وحالة جوغا حلقي وديالك او استاقي لهين آيها سمت بحنت إكوفر قلبيت وقدب دستوري إيها دي اوغين ها اوغادان وحاكا لان كو قيحة سيديد دقمان سيديد دقمان كالا لنا قبل كشبال أدوس ديجل إمريف لمركي لدو وحاود الدقان بيمال دقمي كدكتا أو مركة وقادين عيل بردو كدقا أنقا وحان ديار أنها دور شدا إيه حلوانا إنا كو قيب سنة أو تقيب سي دقمو وحلوو هشينو كو وحي إهد إن دقمو وحلوو قيب سدو داد بدن أيا ميشا كباحا مركة ساحد السياسة ديت أونا دقم لهين مركة هاد ساس درتا إذا مركة شبال هذا هو سي إيو سياسة سيد بورسيقة تاسع كينيس أرنتا شبال الله هو سي إنتا هذا كبحين محا كجرة إن قبل كان شبال الله هو سي الله هو سكينا قبل كبنادر سي أي أنقضان مهمل قبلات أنا كمدنا هاشاها كوفر قلبات وكفير سنين مركة كوات مركة لابان قبل كبنادر هاشيكي سي أنا ميش عربنا كدر سنكرنا وهي قبل كليجيس اسكو تاين اسكو فلان دقل أهان اسكو فلان أيان نهاي أنك إنا بنادر هوس إيمان إنا بيدب أن هوس تقنو وحبو منوك للدوبنا وايو حقوق دي إواجبات كي كوفر قلبات أن كلها نبواكو وينيبو سيدي عيدنك سيدي أبو تقيب سيدي وحول بجت كي هاد أقدم بي عاو عن شورت أفقوي اللي يقاعد بيدب يقول عيسى أفقوي اللي قمت يعترين لامي لوم سمين إزباروينا فربضنا يالين كل وحي هوس تقاين قبل كباي أرين تاسي أهد إني كهدلان سياسيين تي حلبان هذا حد ماشي نقوم تلاين حقي محادي إذا مركي إني كهلا حرمة بقى هب إني كهلا نكي هلا ولا بدلا سيد أنا كلا واقرت مركز سيد أرنت هسكو هير جلي كرت هاي هني إن أنا كتشنا كو هير جلي كرت هدي إلى هاد سيد أو كتشنا إنسان ما إنا دجال قادنا كم إنها شا كوفر قلب أنا هو كفير سنة ناب هاي دبوا شيء سين تن هذا سقال إن سيد إذا إسكو إعلاميا كلي بس وهاي رحوين كلي جدا دبوا شيء سين تسكو قوعته شبه الله هوسه ما بكو جرتبا أنا مركو وحان شيقنا إنا كفير سنة إنا كمين نهاشاه كوفر قلبات سيد سان هادو وحكو سعدان قولها بدبادة أي حد كتا هاي قدومي كوحيقينك محالو ديس قولها قولها سوحان قول ديسني إن لغو بدبادي قول كشبه الله هوسه إي كوفر قلبات سيد هادو وحكو سعدان رالي كمنهين وانا كسوهر جيدنا مانو أقلانينو سيد بورسيق هاد إي سعد واي قدوميه بارلمان كفترالك وامن رفلة مدحويني كوفر قلبات وام رفلة قدومي كوحقين كبارلمان كوام رفلة وزير ذي آذاء كل واو ذا من رفلة ديقل ماشي وحبه أميال قدوميه أنه نيد أن كل سنين أو مقاع ويالك أها أو علي سعيد فقه مركو كسو تقي بيدو هذا ندبا لو سوء عليا إلا هذا سقال بلودنا رهن وكجرا من رفل ورهن وكجرا مرك ساس در تيدان وكلفتين مدشان إنان ديسنو آيهنا أنكتشنو سيدان أنه قوني أنسكو تاقي لهن آيهنا قبل كشبل أدوسي تاسع أيام أول سنة ماذا شأن؟ واتا إن آد ما ملكا كجودا ما ملكا هدان حل وأرجنه كمن داشي سوى كفير سنين آدي آد بقول كيو بقول واقرتي إن قلها بتبادل دا إن كونفور قلب دوا ما جا جود إن هي آية كتلينتا دول قولت كونفور قلب إن وحن أجن هاي شو تقول إن وحي مجازم بدوش كده عي إن أود عيداً لسكو أديك سدي. ملقي يا با إن قلهن دباتو أهر سيدو دولة قبلت كونفور قلبات يجري تانكيسة. أود عيداً ماشي كمان مرنا. وينول ببال وكرشي دقمو كسو جيدا. أنا قوحان قرشي سني. وهذا بقرشاه نقول جيران دقمو والباب سدح بقول عيداً إن لطوبر أو معويس ليئة. هو شيء نوي سعطة. أو أديك سني سامر. بتبادين تقول كشبال هذا سنة وأديك سنين هدي الله. ما بتبادين تقول الشباب مثل لفت جرين. أنا هذا الشباب. دقال أو ستوس أنك إيجا نقدر حيما بجر الصومال وهي صومالي دولة صومالي الشباب إسهستان أنك كوفر قلبت مركي دقال كاس إي رالي إي كان قطم مدحوين هاد وقتي كسي دمانا يا عبد العسيس لفت قرين أنك مركاس انقرب إستاهي كرنا عيدن كان محيق قبانا أمني قدقموين كي سوغونا يان قفول بقو كهر إمادن شبالا هوس أيه سنويلة دقال ما مامول كوفر قلبت عيدن أولي سن كأمر قاتو مدحوين لفت قرين سو ماشاس لبات صورة قال ما هينك الدلال. عيدن كاد أتو بريها ماليزيات أسق أتو برتوا. قبل والبن ماليزيات وليهين وين تو برنا إن هدا كل شيء. وزير. أنا صدق كان سنة بعيدن هو اللي ما بسميسن لكن هدا وحنو قدليه إن عيدن حوج له تيله أن سميسن
waxaan la kaashanaynaa dawladda dhexe waxaan la kaashanaynaa ciidamada amsom ay joogan ee baraawe waxaan la kaashanaynaa ciidamada ee mareekanka intaba xarada ugu weyn ee hadda waxay ka dhisantahay baladoogle dufcada koowaadna waxay ka soo baxeen ciidamo u gaar ah ee degmada walaweyn way soo baxday baraawe saasoo kale ciidamo macbisley ah joogaan degmooyin kale fara badanna saasoo kale haddana waa wadnaa dhismaha ciidamadaas maxaa ku muuqanaya oo isleeda saansaan coleeda ii muuqata sida hadda uu cabdicasiis lafta gareen wax u wado waayo waxaan halkan tacsi iyo tiraayin leh horta ugu marinayaa walaalaheena mirifle oo degmada bardaale oo ku dagaalameen shalay oo ku dhinteen laba qofood iyo afar qofood oo dumar ah golo deegaan la dhisaayo meeshaas dhibaato fara badanaa ka dhacday wax walbana waxaa u sababa dhibaatadaas cabdicasiis lafta gareen oo waqtigii kasii dhammaanaya wasiirkii waxbarashada soo noqotay oo waa qeyb ka mid ah arrimaha bulshada dowlad goboleedka koonfur galbeed waxaa ka jira abaaro xooggan intii aad joogtay maxaa ka qabatay horta ani intaan meesha joogay hal sano iyo afar bilood u ahaa wasiirka waxbarashada sagaal iskuulaan u dhisay koonfur galbeed alxamdulillah ilaahay waa igu guuleysiyey shaqadaasi activitydaas aan qabanay wax cad iska caday ahayd iskuulladaasi weli lacag la-aanay wax ku bartaan shacabka mid waxaan ka dhisay baraawe mid waxaan ka dhisay marko mid afgooyaan ka dhisay iskoolkii dugsiga ugu weynaa ee xudur saasoo kale 1800 ardaya aad dhigato oo hadda aad iyo aad u shaqeeya boodina uu yahay xudur beedhaba saasoo kale iyagana shan iskuuli ahaayeen waa la dhammeeyey xataa hadda xarunta ugu weyn ee hadda ay ku shaqeyso saxiixiiga ayaan ku soo saxiixay g p e ga mashruucaas xarunta wasaaradda oo beedhaba lagu dhisayna ninka soo saxiixana ahaa waa tahay waxqabadkaasi wanaagsan iyo goobta qeybtaasi waxbarashada soo qeyb kama aha waxqabadka madaxweyne lafta gareen waayo mashaariicdan horey u socotay waxqabadku way tahay laakiin sidii la rabay iyo ballanqaadkii isaga uu sameeyey 200% la qabtaa isla arrinta barakacyaasha maxaa isleedahay waa laga qabtay horta barakacyaal koonfur galbeed baydhaba keliya ma joogaan barakaca meesha ugu daran degmada xudur wa iyo gobolka shabeellada hoose gaar ahaan waxaan ku haynaa bil walba 200,000,000 oo barakacyaal ah waxaa loogu shubaa IDPs ah kaarar kullina waxaa badbaadatu wixii dhan oo mashaariic ee la keenana beedhaba ma soo dhaafaan xudur lama geeyo gobolka shabeellada hoose barakacyaalkooda kulli waxay daadsan yihiin xamarka bilaaw ilaa siinka dhar ilaa afgooyo kulli qaxootiyay ku yihiin shacabka ka soo barakac beedhabo iyo xudur iyo shabeellada hoose kulli waxay maatada ee luqmatulceeshka ay ka weysan yihiin maanta gobolka banaadir ayay dawarsanayaan waxay fadhiyaan siinka dheer ilaa afgooyo waxaa loo bixiyey xaafadahan dhan weedow iyo dhulkaasoo dhan barakacyaalaa degan waxaana dayacay guddoomiyihii gobolka shabeellada hoose oo howlgab ka naqday arrimaha barakacyaalka ee marka koowaad madaxweynihii waqtigii kasii dhammaanay cabdicasiis lafta gareen isagana waa dayacay waajibi xuquuqaadkii ay lahaayeen barakacyaalkaas ma laga soo bixin ani taasaan ku eedeynaa maxaa keenaya marka dadkaas deegaanadooda inay ka soo barakacaan waa suurgal colaad inay ka soo barakacaan abaar inay ka soo barakaceen maamulkiina mashaariic iyo deeq dadkaasi loogu talagalay la gaarsiinaya maxaa diidaya in dadkaas deegaanadooda lagu haayo wixii loogu talagalay meeshooda loogu geeyay inta ay rafaadkaas iyo jidad ku dhiman lahaayeen mashaariicda loogu talagalaba akoonaa lagu shubtaa waayo guddoomiyihii barakacyaalkaba cabdicasiis lafta gareen ee qaraar dhow la leeyahay cabduqaadir kobraal lahaa meel kale kama yaqaanaba koonfur galbeed wuxuu ka yaqaanaa xaafadan la dhahaayo ideeda gaar ahaan badbaada tu meelaan ahayn qaxooti maba joogaba koonfur galbeed waayo xudur ma joogaan qaxooti shabeellada hoosena qaxooti ma laha beedhaba keliya qaxooti leh kaar walboo la keeno mashruuc walboo la keeno arrimo walboo qaxootiga hadda waxaa shir u fadhiyaan qolada qaxootiga wasiirkii qaxootiga cabdinaasir cabdicaruush wuxuu joogaa nairobi iyo tiamka qorshe waxaa la dejinayaba wax walboo mashaariic in la keenaya beedhaba ay ku egtaan dowladda qatar hadda waxay bixisay mashaariic aada u fara badan magaalada beedhaba keliya ku egta waayo gobolka shabeellada hoose wax u maqan cidna uma maqna ceelna uma qadna guddoomiyihii gobolkana wuxuu iska noqdayba nin mashaariicdiisii danihiisa gaarka uu ku shaqeysanaya gobolka maxaad idinka oo siyaasiyiin aad deegaanadii ka soo jeedaan baarlamaankii guddoonkooda ula fariisan wayseen in arrinkan madaxweynaha wax laga weydiiyey mashaariicda meeshay aadayso dadkan maadaama
qarkood jeedka ay ku dhimanayaan caruurti cudurro ay ku dhacayaan soo ma aheen in aad hadiiba arrimahaas in dhex laga qabsanaayo in baarlamaankii aad la fariisataan oo aad dhahdaan bal madaxweynaha arrinta wax ka weydiiyay baarlamaanka koonfur galbeed kalfadhigiisa muddo 9 bilood ah ma la furinba waayo wuxuu afduuban yahay madaxweynaha waqtiga kasii dhamaanaya waayo baarlamaankii iyo golahii wasiirada xur uma ahanba aayaha socdaan waayo qof walba mashaariic walba qof u sameystay waa maqaayad qof uu leeyahay oo u shidantaa oo keliya bes koonfur galbeed laakiin teermkii waa dhamaaday annaga waxaan ka shaqaynaynaa sida ummaddaas loo badbaadin lahaa xuquuqdii iyo aasaasigii ay u lahaayeen inay beerahooda fashtaan inay kaluumaysi naqdaan inay deegaankooda iyo beerahooda ay waxooda dhan ay fashtaan annaga taas ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala hay-adaha qaxootiga qaabilsan waxaan fariin u diraa ummadda masaakimiinta ee barakacyaasha ah waxa ugu talagasheen sidii loogu talagalay uma gaaraan waa tahay guddoomiyaha gobolka banaadir iyo madaxweynaha federaalka soomaaliya mudane madaxweyne mudane guddoomiye barakacyaashan kusoo kacay gobolka banaadir waxaan ka codsanaynaa si degdeg ah in wax loo gaarsiiyo marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaad waxay ku baaba'san yihiin afgooy iyo inta u dhexaysa magaalada muqdisho waa barakacyaal aad iyo aad u foolxun ayaan dhaweyd markaan tegay anaa soo calool xumaaday waayo si fiican markaan u dhexgalay aan soo arkay soo indhindheeyey waxaan indhahaaga qaban karin ayaa soo arkay waayo calool xumo dhibaato qaxar caawa waxay hortaada shitaan wallahi ma haystaan dadkaas marka guddoomiyaha gobolka waxaan ka codsanaa in gacan degdeg ee lala gaaro dadka kusoo barkac gobolka banaadir waa tahay idinkii gola badbaado isku magacaabay ama aad tihiinba golihii badbaadada iyo ayka talinta dowlad goboleedka shacabka degan dowlad goboleedka koonfur galbeed isku xilqaanteen in dadkaasi doorkiina aad ka qaadataan oo aad u gurmataan waxaan u tegayba ka mid tahaba meesha inaan isku xilqaano in loo gurmado inaan u qaylin hadda waxaan inta u fadhiyo aan codsiga iyo hay-adaha iyo guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha federaalka madaxweynihii koonfur galbeed iyo guddoomiyihii golaha shabeellada hoose guddoomiyaha najax shaqadooda way gabeene adigana shaqadiina ha gabine ummaddan u gargaaraan leenaha saasaan la taagannaha maalin walbaba waa garta waa tahay arrinta barakacyaasha ayaan weli ku gudi jirnaa dhowaan madaxweynaha ayaa tagay dowlad goboleedka koonfur galbeed runtii xaalad kala duwanna halkaas ayuu kasoo arkay welina arrintu way taagan tahay idinkana waa qayl laaminaysaa maxaa qaldan isleeda maamulka hoggaankaaba qaldan waaba cadda waaba ujeedaaba waayo hoggaanka si hufan hadduu u shaqayn lahaa waxyaalo badan 20 million bishii oo mashaariic ah ayaa ku baxda koonfur galbeed oo i d p s gee aadama akoonka oo wuxuu ku shubtaaba oo madaxweynihii waqtigii kasii dhammaanaya bil walba wixii soo dhaco wixii afgooy laga qaado non stop istanbul uu ku yaala afkiisana meeshuu ku yaala waa tahay haddiiba ay dhacdo in halkan sano ay dowladda federaalka ay aqbasho shirkiina dib ushi aan raadi madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkana qayb uu ka ahaa haddiiba ay dhacdo in sanadkaasi loogu daro oo 6 bilood madaxweyne laftigreen loogu daro 6 bilood kalena doorasho lagu diyaariyo saas haddii ay dhacdo maxaa idinku samaynaysaa annaga haddaaba waxaan diyaargarow buuxda ugu jirnaa inaan beedhaba aan ka degano siyaasiyiin anaa xaq iyo xuquuqna waxaan u leenahay deegaankeena inaan tagno maantaba dadaa bixi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka shir la lahaayeen saas darteeda loo baahda laakiin kowda bisha wixii ka dambeeya siyaasiyiinta oo dhan waxay ka degayaan magaalada baydhabo waxayna u diyaar garoobayaan doorasho in la qabto heshiiskuu ka mid yahaba arrintaasoo lagama yaabo in ay dhibaato ka dhalato maadaama maamulkii uu diidan yahay in siyaasiyiinta kasoo jeeda koonfur galbeed mucaaradka ku ah madaxweyne laftigreen aysan tegi karin koonfur galbeed haddii awood ay noqotaan halkaasi lagu tago soo lagama yaabo dhibaato inay halkaas dhalato dowladdii dowladdan ka horreysaba awood ay kursiga ku fadhiyey 2 sano extension uu raadiyey awood aa u diiday inuu kursiga kusii fadhiyo cabdicasiisna sidaas lamid ah ayuu ku baxaa asoo sharaf leh hadda hadduu diido asoo sharaf daran ayuu meesha ka kaca haddii lahaad waxaan fariin usii diraa wili madaxweynaha si toos ah tiimkii kaa horreeyey nabad iyo nolol qaabdaraday ku baxeen waa aragtee adna haddaa sumcad leedahay adoo sumcaddaada ilaalsanaya lafta gareenoo madaxtooyada koonfur galbeed kasoo baxaan leenaha soo lagama wanaagsano wasiir inta ay shacab soomaaliyeed oo u hanqaltaagay inay dowlada helaan ay si micno darro ah ay ugu dhintaan idinkoo doonaya in aad siyaasadda ka xogtaan ama aad
كرسي كخبصتان لفت جرين. شو لقمة وناسين إن حلك للراديسان أضياءش لكاشتان قدون كبارلمان كي مدحويني ويرتان ورأنت دباتان دعله بل مدحويني لفت جرين أرنتان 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 حلقة دادية أننا سياسيين أننا هاي حنا نقول جرا إن دت كنا معمولو. لحبلوت أننا شرر كنا إيه مال والبوا كقيلينيني إيجو إسكدك ترين لكن سومالي قيل إيداد يمرن يوحبكم ما مخلان سومالي حبض إدك توح وهو مخشها عبد عزيز هدو عيدا بلاد وسمست كوفر قال بدن وحاجو كان عيدا ما بلاده بل والبن وكل شيء نم والبن بل وكل شيء عيدا وهستا كوفلان كوفر قال بدن ولا ودلية شخص ملان أنا واحد أمين سنة هاي نكى دمن ربع دمنا إزبدل وإنه رعاه دي له هاي وهاي ورقد بيانك أتصور سرتين ما حد وجه هذا الشين سعدي هذا لصادف ورقد سوشيال ميديا تلا وأركته النجا وحن ولي كتاجنا هاي قدوميه برلمانك ستحضر لنا أوفر سنة هيشيز ككذا عاي مجال هذا بيدو حضرنا ما أقول برابن عاصمة الرسمية إن لا تجوال دي عاصمة دكمل جارك أن إن لا جور يجي مرنا برابن هيشيز كحلك وكذا عاي مجال هذا بيدو محيي هيشيز كاس هيشيز كوا مركز النجا أنكو جار إن دورش لقبت كوا النجا كاسة بريور تنوله واقرته اسكو دايسان ان اد انت دغال كان iyo iyo ان dibaatadan aad joojisan in aad lafta gareen ان lafariisataan oo aad ka dhaadhicisan sidaad wax u rabtaan horta lafta gareen madaxweynaha had waqtiga ka sii dhamaanay aad iyo aad u maasay 4 sano kursigaas waa ku soo fadhiisay waxaan leenahay siyaasiyinta hadda xabsiga kugu jira koofur galbeed oo digil imrifle وإن سيدك دك هرتو حرقاس أو شرع الدردة إنه وجوده داي مركو كوبات شلي وحالة جسوع علي نين شعب سكا أو تاجر البركة لجسوع علي ماشان أنا إيه حرنته وحش قينا يا معه وحبان سكود درسنا وحبان وظلينا ده قال أوجني ماذا إنا سكدة أفتت ومدة إنا لفريستت وح أشك عبد عزيزو أنا أنت سان له محاكينا إن سياسي كأركت دوغن يقف قف كلا تاجر عين ديجان كيس اللي قعليه محاكين كرسون الدراك كينيس أنا وحكي له عن هادو كنت المامكر ما وجرته وأني كان قري ما وط سياسي واي ديجان كيس إلميس عرورتي سو أتى كسبب تأدي حبسه أقولني سمعته وهو كاركت الدوينية واي كرسوني إسكو ما قوى عبد عزيز هادو كرسوني إسكو قبلها حلبان هو رأي سياسيين هو رأي إنه محبيس كديه وسي شرع الدراك حبسه قلين تكو عبان وحنا عن كيلنا ما همنا كيل دول حالك ما حد وارك حالك وحن وارقنا إن له شيء إن دورش لقبت حالك كاسان وارقنا أنا إن وحن دورش إهن وحن دورش إهن كونفور قلب الدولة اللي كم جرت هذا مو شيء كونفور قلب الدولة دولة قبلية هذا كلا عيال السمن تاعه ووقت هذا دولة قبلية هذا كلام ده حوينك وحجين إليهن قدومي برلمان إليهن كونفور قلب ما بلعب بإنتاس كنا أوير كنا أوين لفت جريان واه مركز إسكول سمنا معنا كدودان سامح وحن هذا أو تاجنا هبوه دود oo hadda baydhow heshiis kan aan u aqbaleyno aan heshiin aan u leenahay waxa hadda aan u taaganahay waa madaxweynu ku xigeen in aan madaxweynu ku xigeen in la helo gudoomiyaha baarlamaanka in la helo wixii dhan hadda waxa isku haystaan reer baydhow waa taa heshiis kan gudoomiyaha golaha shacabka ku dhawaaqay isbuuc ayaa ka soo wareegtay maxaa kan in intan wiili macaynaba waqtiga la qabanayo doorashada gudoomiyaha macaymin أنا أقول له وحن لنا شركة دب أوشيسين تا وقت إنه أويله معلين هبل شركة دعاء أجندها نقول له ما هاي أبا أنا أقول وحن لنا شركة وقت قدعاء إنه شيء قدوميها شيء هذا المذوبة أدي أوفعنت يمشي وقدعاء واقع حنته بيد دبوي كدعيسا لكن وحن ربنا أجندها يوح لقدودا إني عدا إلا حد اللي أجندها من اللي سووا ذا يعني من اللي جورها هالشيس هو هالشيس كنا وأقبل هالشيس قف ديدا لفت جرينا وأركا إنه يه هدي لبعتنك بيشة هالشيس كاسي سجال إتوانك سجال إتوانك ماشي كل عدد أنك ما دحويني هرق كافر قلب هذا وهاينا ما جعكل وما وعينا وحكي لي أنت هاي هالشيس كي ما جع وح وقدوميها جورها الشعب كل واقعين هذا كقيب قلين ها ما هدي سن أجندها أجندها بعدين أنك ما كقيب قلين يعني وقتي سادي وقتي إن لسي إيريستا وينها إن تلا دافو أو سغالي طبانك سيدا شاكتو وكو إيجي هاي
هدي الشركة دي وشيسينتا عشان إلا عطنك بيش اللي قدقو موحي كدقانتا إن هذا كقيب قلين أنا ما بكقيب قلين بيدابن واتينا مشارحين أنا وحان كودا واقعنا إنا مشارحين دولد كدن أهلفت قرينا أن كل سنة إنا مغالا ده بيدابو حلبانا نصوحوا لنا إنا مدحوينا ندورنا إنا لو مدحوينا إلاني كوفر قلبت هدا بكوشي غاو قوركين واعد يعني واتاي قبدي برامشك يعني سو قرني فرينت قدام بيساعد أدريسو مدحضة سياسيين تأي الشعبك ولقان دولت قولات كونفور قلبات بحتة مركو كواد وحان فرين أدرا وزارة أرماها قدا وإنسي دق دق أسو فريق ليسا أرماها كسعود كونفور قلبات وإليدك إذا إسكالة دي بوجيسين إذا إسكالة دولت فدرال كوزارة أرماها قدا وزير فقي هاد فرينت إذا كسو قارتو كالين تاذي ماشان ويكما قنتها كالين تاذي لا إماو وزارة أرماه جذاوة. قال أنت لو بدوحان أدرى أضيال كدقن كأكوفر قلبت إسوماليا. أجوري قدوميها يكحجينك يأفينك أضيال كدقنك. مرجع واي قذب دستوري واي. قال أنتين أذكنا واجبتين وحن إذن لنا هاي سياسيين تهدان هاي مرجعاتهين هدادن أبدع عسيس لفت جرين آذن قبن كرين شعب كين إديجان كين مم تلي كرتين أضيال دقن هداتهين. تنسدحات مدحوينها فدرالك سوماليا حسن شاه محمود يقدوميها قولها شعبك اي سياسيين تكسو جدو كوفر قلبات اي لحذن اي تضوى ذا حليبان اي سنة الرضوضة ارنتان اني سوفر قليان ارنتان ارن حساسي اي واي سا اذيكو اماليني سينا ما اهن هدان اذين شيئا كوفر قلبات بربر كيذ قركي اصارنتا هدي ارنتان لسوفر قليان فرنتي قدام بس أن أنت سان ليه لا حلوان هذا كسر جد قبل كشبل هذا هوس وحن أعلى منه شر دق دق يا أنسكوا إيمانه سياسيين تكسر جد قبل كشبل هذا هوس إيه حلوان هذا إيه وزير ذو هذا دي إلهي إن شاء الله هذا أم حسن تهاي وزير عبد الرحمن ملاق كل كوليو وزير كهوري وزارة دا بترول كي معدن تا دولة قبلات كونفور قلبات سيدو كلا وزير كي وحبرش هذا een dowladdan hadda wuxuu gaaminayo cadaadis lafta gareen ka soo noqday haddana ah gudoomiyaha ku xigeenka golaha badbaadada iyo ay ka talinta dowlad goboleedka koonfur galbeed ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa barnaamijka xogsiida ayuu gal qayb galay aniga waxaan qadara ila socodsiinayay Bushra Ali Nadir iyo sidoo kale Maxamed Shiil ayaa dhanka kamerada iyo farsamadaba iska kaashaday inta dib ugu kulmi doona barnaamij mid kale mid ah oo inagu isku duubano idin kaga tageyna nabad iyo warsan واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم $10 بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها